aan ku bilaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa in maalmaha iyo saacadaha soo aadan uu magacaabi doono xubnaha golaha wasiirada ee laga sugayo ra'iisul wasaaraha. Waqti kooban ayaa haysata xukuumadda uu soo dhisi doono muddo 4 bilood iyo dhowr cisho ku salaysan ayay suurtagal tahay in waddanka ay sii maamusho xukuumaddaasi la magacaabi doono. Haddaba suuragal ma tahay in ay ka soo muuqdaan wejiyo aan hore loogu arkin siyaasadda Soomaaliya ee in ay noqoto xukuumadda ama golaha wasiirada uu soo dhisi doono ra'iisul wasaare Roble ay ka mid noqdaan xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka ama dadka ka soo horjeeda siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda hadda jirta. Suurtagalse ma tahay inay noqoto xukuumaddaasi mid sal ballaara oo dhinacyo kala duwan laga arko haddii ay noqon lahayd wasiiro iyo wasiiro ku xigeen? Maxaa ku horgudban? Maxaa caqabada? Maxaase fursada oo ay haysataa? Maxaase laga sugayaa oo ka mid ah ajandiyaasha ugu horreeya xukuumaddaasi inay waddanka gaarsiiso iyadoona doorashooyinka dhowaan heshiiskeeda siyaasadeed la gaaray laga filayo in waddanka ay ka qabato? Arrimahaasi waxaa inala falanqaynaya siyaasiga Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis kuna sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Qadka Skype-ka ayuu si toos ugu jiraa Cabdiraxmaan Xuseen Cadow. Waa ku soo dhaweyna Cabdiraxmaan marka hore. Aadan u dhahowahay Cabdicaziis, mana farso waa maasantay. Maxaa laga filan karaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda uu soo dhisi doono iyadoo la sheegayo in saacadaha iyo maalmaha soo aadan suuragal ay tahay toddobaadkan ama dabayaaqadiisaba in lagu dhawaaqo xubnaha golaha wasiirada? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله مر لبعض من فرسل عبد العزيز وكي وإديم هذا علنا يا انت اسكد رئيس الوزارة قرنك الصومالية محمد حسين روبل رنتي وحيوان لغا في الانكر وحيتا هاي شي سياسة كي دولد فدرالكا يا دولد دولدها حضمها كا دولد قوليو شيسكي ودجري وقارين سلامر كاسنا لبضع قل بارلمانكو انصحيين انو هرقليو taasi ugu muhiimsan tahay dalka inuu doorasho ka dhacdo oo xasiloon waqtigeedina ku dhacdo. Marka waxaan isleeyahay hawsha ugu weyn oo horta la rajaynayo waxay tahay xukuumadda soo dhisayna macnaha ay ka turjumayso in heshiis siyaasadeedkaas uu hirgeliyo, waana garan kartaan waqtiga uu dhimo ra'iisul wasaaruhu aad u kooban yahay, shaqada uu taalo aad u ballaaran tahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu arrimahaas oo dhan uu fahamsan yahay, taasna waa sababtii madaxweynaha qaranku doortay. Waye, suuragal ma tahay ra'iisul wasaaraha in uu golihiisa wasiirada ku soo daro dad hadda ka aragti duwan dowladda hadda jirta si ay caqabadaha jira lagaga gudbo? Cabdicaziis, wax kastaba waa dhici karaan. Saad la socotid, ra'iisul wasaaruhu horta fursadu haysto ugu weyn waxay tahay inuu yahay nin ku milmin siyaasadihii dalka kasoo jiray 19 sano lasoo dhaafay, isla markaasna ku cusub saaxadda siyaasadda. Taas waxay u saamaxaysaa in qolo mucaarad ahaad iyo qolo muxaafad ahaadba inuu u noqon karo qof u dhexeeya oo labadaba isku wadi karo. Marka waxaan islenahay arintaasu aad ayay muhiim u tahay. Wararkaan helaynana waxay sheegayaan in maaragtay fursadaasu ay jirto, laakiin ma naqaano waxa rasmiga oo dhici doona. Laakiin aaday macquul u tahay in wajiyaal cusub oo maaragtay ka aragti duwanay dowladdii federaalka inay kasoo muuqda? Maxaa caqabad ah aad is leedahay way ka hor imaan karaan xukuumadda la dhisi doono? Waqtiga wuu kooban yahay, doorasho ayaa laga doonayaa inay waddanka gaarsiiso oo weliba dhowaan heshiiskeedii la saxiixay baarlamaankana ay codka kalsoonida siiyeen labada gole. Maxaa caqabad aad is leedahay way ka hor imaan kartaa muddada kooban ee xukuumaddaasi shaqaynayso? Caqabadaha ka hor imaan kara waxaa ka mid ah dalka nabadgelyo kama jirto, oo aad og tahay isku socodka gobollada dhan waa kala xiran yahay, dowlad goboleedo dhan waa kala xiran yahay. Marka muddo 4 bilood ah in dalkan yacni doorasho ay kaga dhacdo, inkastoo doorasho ay dadban ay tahay oo guddi la sameeyo oo guddigaas oo shaqo bilaabo oo kii khilaafaadka la sameeyo oo maaragtay gobolladii lagu baahiyo, yacni waa caqabada tiro badan oo laisdhihin karo maaragtay dowladda uu hogaaminayo xukuumadda uu maaragtay ra'iisul wasaaraha ka yahay mudane Roble hortaagan. Caqabadaha kaleeto oo ka muuqda waxaa ka mid ah yacni waxaa ka mid ah hirshabeelle
waad ogtahay mandate-keeda inuu dhammaaday caasimadana Dirisla ah nabadgelyada caasimadana qayb weyn maaragtay ka qaadan karto shabeellooyinka waxyaabaha la doonayo ra-iisul wasaaruhu inuu ka fikiro xoogga saaro oo haddii dalka oo dhan nabadgelyo xataa aan laga dhigi karin in gobollada Dirisla la ahaa caasimadda in gacanta lagu dhigo islamarkaasna maamul xasiloon oo shacabka ka tarjumi kara heer shabeelle maaragtay oo hoble oo dhiso oo arrimaha kaletoon islanahay caqabadaha hortaagan oo loo baahan yahay markuu dhisaayo inuu ka fikiro waayo waxaad og tahay hirshabeelle marka la dhisaayay iyo labadii maaragtay madaxweyne oo soo maray waxaa la leeyahay oo dadka kor baa looga keenay dowladda federaalkana waxaa lagu xamanayay baryahan inay dowlad goboleedada dad iyadu maaragtay wadata ay geynaysay marka arrimahaasoo kaleta inuu maaragtay ra-iisul wasaaruhu uu ka digtoonaado oo markaan waan aragnay dadkii la keenay waxqabadkoodii marka dad ummaddu soo doortaan in maaragtay halkaas la keeno oo dadkii wax ka dhexeeyaan uu kulmiyo isla markaasna maamul loo dhan yahay wada ongol halkaas inuu kasoo baxo qeybaha weyn oo ama creditka ku qaadan doona ama yacni hoos u dhigi doona ra-iisul wasaaruhu roobley ka mid tahay caqabadaha kaleta waxaa ka mid ah waxaad la socotaa waddanka dhaqaalihiisu aada u liitaa waxaad la socotaa maaragtay amnihan aada u liitaa siyaasad ahaan muddo dheer is-ongol ma ahayn oo 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay maaragtay dowladdan federaalkahu iyo dowlad goboleed wada shaqayn kama dhexaynin marka arrimahaasoo dhan in la boogadhayo oo hadda dib loo talo oo maaragtay dowlad goboleedihii maadaama hadda heshiiska ay qeyb ka yihiin wixii lagu soo heshiiyey siday ahaayeen in loo fuliyo yacni waxaan islanahay waa arrimaha caqabadaha hortaagan haddii ka fiirsasho iyo maaragtay wasiirada hadda lasoo xulaa ruuxooda ay noqon karaan kuwa kaabi kara ra-iisul wasaaraha na fahamsan meesha uu roobla u socdo meesha xukuumadda u socdo iyo heshiiskii la gaaray ujeedadiisu siday ahayd in lagu soo xulo waxaan islanahay roobla waa ka tilaabsan doonaa fursad weyn uuna haystaa inkastoo waqtigiisu yaryahay waxaan islahay fursad weyn uu haysto wayahay golaha lasoo dhisi doono ee xukuumadda soomaaliya ee ra-iisul wasaare roble laga sugi doono ma la dhihi karaa waxay ka leexan doontaa waddadii xukuumaddii khayre ee golaha wasiirada ay u wada badnaayeen in baarlamaanka ay ku wada jireen oo 90% xukuumaddaas ay baarlamaanka ka wada mid ahayd suuragal ma taha in waddadaas uu ka leexdo uu qaato in bulshada kale qeybaheeda aan baarlamaanka ahayn uu ka keeno arrintaas arrin oo maaragtay shacabka soomaaliyeed aada u soo dhaweynayaan weyn laakiin wararka haddaan suuqa helaynaa waxay tahay 70% ama 60 in ka badano inay wasiiradii horeetay soo laabanayaan kuwaasoo intooda badan ay ahaayeen ay xildhibaano ay ahaayeen marka maadaama hadda waqtiga uu haysta uu yaryahay baarlamaankii la mariyey hadda in la ridaah waysan suuragal ahayn maanta geesinimo ayuu maaragtay samayn karaa oo una samayn karaa dalka iyo shacabka soomaaliyeed marka waa mudan roble mid ku xiran iyo maaragtay dabcan asoo la tashiyo la samaynayo meelaha waaweyn oo madaxweynaha dalka ugu horeeyo gudoonka baarlamaanka uu ku xigo marka yacni waa hubaa barasho tiro badan waa saaran yahay laakiin maanta fursadda maanta u haystaa waxay tahay waqtiga hadda oo xukuumadda u dhiman oo doorsheen uu ku qabta oo laga rabo ra-iisul wasaaraha aad ay u yar tahay inkastoo loo baahan yahay siyaasad xasiloon oo dhinacana aana rabin inuu cadaawad uu ka samaysto oo in lala shaqeeyaho ay muhiim ay tahay haddana in wejiyaal cusub oon xildhibaanada kamid ahayn in shacabka lagu qanciyo isla markaasna geedi socodka siyaasadeed ee dalka lagu qanciyo astaan iyo maaragtay aragtina u noqon karta dowladda 2021 imaanayso noocay noqon doonta waxaan isleahay waa arrin maaragtay roobla u taala waxaa kaleetoon ku dari lahay waxyaabaha kayre caqabaadka hor yaalla waxaa ka mid ah somaliland oo loo baahan yahay meeshay hadda la joogo meel ka fiican atleastii marka xukunka uu ka degaayo ama dowlad kaleta dowladdiisa bedeleyso in meesha hadda la joogo meel ka fiican ay joogto waxaa kaleetoon soo jeedi lahay shabaab oo maaragtay dalka dhibaato tiro badan ku haya urur hubaysan ah in wadahadallo lala furo oo asigana uu gaarsiiyo meel wadahadalladaas laga sii wadi karo waxaan isleenahay marka arrimahaasoo dhan haddii ra-iisul wasaaruhu uu maaragtay uu fiiriyo qaab degan maaragtay u handhalgareeyo ama u maamulo la tashiyo tiro badanna uu geliyo in taariikh fiican ka tegi doona asigoo bilooyinka u haystaahu ama waqtiga haystaahu aad u kooban yahay dadka qaar ayaa waxay ku tilmaamayaan ra-iisul wasaaraha inuu noqon doono mid qaada waddada ra-iisul wasaarihii ka horreeyey sabab la xiriirta in xukuumaddiisu inta badan lagu xaglinayo dhaqdhaqaaqa hadda socda inay ka imaan doonaan golaha shacabka oo ay mudanayaal badan oo golaha wasiirada ka mid ah la arki doono haddii taasi ay dhacdo in
sidii lagu tilmaamayay xukuumadda isaga ka horeysay ay ka wada mid ahaayeen xildhibaanada golaha wasiiradu. Maxaa imaan kara ayaad leedahay iyo waqtiga kooban ee haray? Waxaa imaan karaa, yani waxaa loo baahan yahay horta shaqo cusub in la qabto oo dad badan oo energy haya in la sameeyo. Arrimaha, laba arrin baa meesha taalla. Mid waxa weeye wasiiradii hore ruuxooda waaye aragnimo haysteen oo 3 sano ay baray shaqaynayeen ama ka horay shaqaynayeen, dad cusub hadda la keena hona dabcan fresh waaye. Marka sidaas daraaddeed waqtiga la haystay waaye aragnimada ruuxeeda waa su'aal taagan. Midda kaleeto, ra-iisul wasaarihii horeeto sababta oo wasiiradii soo dhan xildhibaanada ugu dhigay waxay ahayd in motion oo iska ilaaliyo ama asiga lagu rido ama xukuumadiisa lagu carqaladeeyo. Marka maanta hadda motion ka imaanayaho roob lama jiro, motion dambe xukuumadda ka imaanaho ma jirto, waqtiga la haystaa waa yar yahay, baarlamaanka mar dhow dabcan waa la xiri doonaa oo maaragtay waa doorashay kale aadi doonaan. Marka maanta fursad uusan khayra uusan haysan, inkastoo waqtigiisu uu rooble uu kooban yahay, haddana fursad uusan mudana khayra uusan haysan ayuu haystaa, oo ah inuusan maanta uusan ka baqaynin in inta motion laga keeno xukunka laga tuuro ama carqalad lagu sameeyo. Marka maanta waxaa loo baahan yahay laba dhinac inuu ka fiiriyo, waa mid inuu dalka iyo dadka u danayo halkaa ka fiiriyo, waa mid labaad inuu fiiriyo heshiiska oo maanta sharciga noqday, heshiis siyaasadeedka uu baarlamaanka labada gole ay ansixiyeen in sidau ahay uu fulo, isla markaasna yani dowlad goboleedyada dalka maaragtay qaybo kamida ka taliya oo heshiiska qayb ka ah ay maaragtay uu ku codsado, maadaama ay iyagu ahaayeen kuwii heshiiska keenay in wadajir heshiiska loo fuliyo. Marka waxaan isleeyahay haddii arrimahaas oo dhan uu ra-iisul wasaaruhu fiiriyo, waxaan u malaynaa fursad weyn inuu haysto, inkastoo waqtigiisu yaryahay. Ugu dambeyntii, adigoo soo koobaya, xukuumadda cusub maxaa kala gudboon maamul u dhisidda Hirshabeelle iyo maqaamka gobolka Banaadir oo aan weli si rasmi ah loo muujin? Waa fursad weyn oo maaragtay madaxda Roble uu haysto, shacabka Hirshabeellena ay fiirinayaan, shacabka maaragtay Banaadirna ay fiirinayaan. Waxaa la gudboon mandate-ka Hirshabeelle waa dhammaaday, sidaa daraaddeed in oo la dhiso xildhibaano oo maaragtay ay shacabku ay soo xusheen, odayaasha nabadoonada ay soo xusheen, oona laaluushana ku imaanin, xildhibaana taya leh, xildhibaanadaas maaragtay inay iyaguna ay doortaan madaxweyneyaal isku soo sharaxay fikirkooda iyo waxay qabanayaan iyo aragtida Hirshabeelle ay kala yihiin iyo qaabka ay ula shaqaynayaan dowladda federaalka. Marka in aan kor looga keenin oo arintaas ay noqoto ummadda inta la isku keeno waxay ogol yihiin in la soo saaro, taas waa Hirshabeelle. Midda labaad oo ah gobolka Banaadir, waxaa la gudboon gobolka Banaadir matalaaday u baahan tahay maqaamka gobolka Banaadir, inkastoo waqtiga roobla u dhiman uu yar yahay, haddana fursad uu haystaa 13-kii aqalka sare oo hadda koor aqalka baarlamaanka la mariyay madaxweynuhu sekreto kusoo saaray, waxa weeye in la hirgeliyo oo say gobolka Banaadir uu matalaad u yeesho. Sidoo kaleeto roobla wuxuu ka faa'iideysan karaa, inkastoo waqtigu ku yaryahay, inkastoo caqabado tiro badan ay ka hor imaan karaan, in maamul goboleed oo uu sameeyo gobolka Banaadir iyo inuu kala saaro caasimada dalka oo gobolka Banaadir oo state ah iyo caasimada oo ku dhex taalla, labadaasna inuu maaragtay at least haddii uusan dhammaystirkana xataa inuu bilaabo oo dhammaystir ay gaari karto. Aad iyo aad buu umaadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga Daldis oo isaga oo ku sugan magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Qadka Skype-ka igula hadla.